xaqiiqda hadaynu aynu isdul taagno oo aqoontan iyo cilmigeena aynu adeegsano reer beledweyne oo ma baahna bariis saana misanahay war sidaynu calool wax ugu qiimeynayna iyo maanta maxaynu cunaabayno adduunka ka hadhnay war waxa aynu ururinayna ee malaayiinta reer beledweyne hal lagaga awdo buundada oo maxaan ku dhahdaayay hala sameeyo dadka dawladaha caawinayo oo bariiska noo keenay war aanu bariis ma rabno sida aynu ognahay fatahaadaha ka dhaca iyo dhibaatooyinka dabiiciga ah ee wadankeena ka dhaca waa dhibaatooyin isku soo laalaabtay oo runtii aad u jira badan saynu ognahayna oo aynu nahay dad islaam ah rasuulka Cali salaatu wasalaam wuxuu yiri qofka muslimka ah god laba jeer laga ma wada qaniino inaynu sanad walba gurmano oo sanad walba aynu ooyno oo sanad walba meeshaynu ku gubanay haddana sanad ku xiga farta la aadno runtii waxay u baahan tahay aqliyad laga gudbay u baahan tahay dhaqaale badan baa la aruuriyay Soomaaliya meeshay joogto qof Soomaali jooga uu ka kacay taasi waa caan baynu ku nahay inaynu isu gurmano caan baynu ku nahay laakiin waxaynu kala aynu caan ku nahay waxa la yiraahdo laab la kaca dawladii dhexe ee dhisnayd ee quwadda lahayd ee la oran jiray libaaxi Afrika laab la kaca baa lagu dumiyay bilaa qorshe ah sidoo kalena hadda waxa jira gurmadyo qaran oo loo ooynayo oo loo dhibaatoonayo laakiin bilaa qorshe ah waxaynu waxyaalo badan ay u eegyihiin inaynu nahay dad qol mugdi wax ku tuuraya sababtu maxay tahay xaqiiqda hadaynu aynu isdul taagno oo aqoontan iyo cilmigeena aynu adeegsano reer beledweyne oo ma baahna bariis saana misanahay war sidaynu calool wax ugu qiimeynayna iyo maanta maxaynu cunaabayno adduunka ka hadhnay war waxa aynu ururinayna ee malaayiinta reer beledweyne hal lagaga awdo buundada oo maxaan ku dhahdaayay hala sameeyo dadka dawladaha caawinayo oo bariiska noo keenay war aanu bariis ma rabno bariis ma rabno anaga bariiska la soo baxayna dhar ma rabno anaga samaysanayna fadlan hana laga xiro wabiga fadlan waxaan u baahanahay dawladda federaalku lacagta badan ee hantida loo ururiyo beledweyne fadlan ha loo sameeyo mashruuc weyn oo lagu awdaayo ama lagu leexinayo wabigaas lagu xalinayo maalin kasta inaynu oyno ma xamili karno يعني waxaan u baahnahay qorshe inta ka balaaran aqoon yahanin baynu nahay adduun casri maynu marayna 2019 adduunku wuxuu marayaa heer dib aan jirin intuu abuuro sidoo ku xalin lahaa uu si diyaariyo aqligan muxuu keenay waayay intaan xoogeeniyo awoodeeniyo dawladnimadeeniyo wixii nagu caawinayaba intaan isku geeyno war inaynu biyahan leexino hadii aynan xiri karin calaaqan ila leexiyo reer beledweyne waxay u baahan yihiin ayagoo degan oo wabiguna uu soo fatihin walaalayaal in la caawiyo u baahan yihiin in la caawiyo u baahan yihiin gurmadkan aynu caawinayno iyo xoogganaynu baxayno iyo dadka masaakiinta waxaanu ka soo qaadayno aynu isku geynayno walaalayaal dhibaatada saxda ah meesha ku jirta la geeyo qodobka labaad inaynu walaalahan caawino waa waajib dibkii uu dhacay hadda xalkeedina waxaan ku dhahdaa waa halkaas aan sheegnay oo ah in wabiga la xiro intaas kadib waxaan rabaa gurmad qaran aan ka soo shaqeeyay waxaan rabaa in hal qisay idin la wadaago sida dadka Soomaaliyeed ay isku damiirka u yihiin isku dadnimada u yihiin isku walaalaha u yihiin runtiina sida hore loo sheegay waxa kaliya Soomaaliyeed ku badbaada ay tahay waxaan aaminsanahay hadii dawlad gaala ah oo maxaan ku raada diin islaam iyo dhaqankan haysan dhibaatooyinka Soomaaliya ay ka soo gudubtay kama soo gudbi kareen runtii way dhamaan lahaayeen anaga waxa way isku kornool lahay maxaan ku raada alxamdulillah rabbil alamin ilaahay baa mahad iskale hadda ka waxaan ka soo shaqeynaa gurmad qaran baa ka soo shaqeynay marka waxa dhacday subax anaga ku jirna suuq la dhaho injida oo ku yaala magaalada Garowe ala sidii waxaan soo galaysaan hooyada Soomaaliyeed kun ka shilinay rabtay adeeg inuu u soo iibsato aan uga qaadna xusoo istaagnay banaanka marka sa ogtihiin dad masaakiina oo cuuriyana ayaa waxay fadhiistaan suuqa iridkiisa aniga waxa soo istaagay nin cuuriyana albaabka dhinacaan ka fadhiya aniga dhinacaan ka istaagay hooyo kasta oo soo gashay qof kasta soo gal waxaan dhahay walaal kun ka shilinkeen qof walaalka maanta yaanyada maanta maxaan ku raad basbaaska ka tag maanta yaanyada ka tag hal qof baan kin ugu gadeynaa qanajibiya sidii aan lacagta ku ururinay ninkan halkan oo asna lacagta qofkii soo baxay lacag u siinayay markii aan dhaqaaqi rabay buu ii wacay marka waxaan isdhahay wuxuu ku dhiirabaa walaalay waxaad maanta dhan ururinaysay isi ilaa wixii ana meesh maxaan ku raadaa waliga fariisan jiray wixii wallahi wax aan ka yaabay oo mucjisa igu noqotay waxay ahayd ninkii maanta dhan asna inuu ila ururinay oo wuxuu ururiyay ku riday bacdan waday waa cuuriyaan meesha fadhiyay taas waxaan tusaysaa dareenkeena saxda ah iyo sida aan u rabnay inaan dalkeena dadkeena caawino balse ma doonayno laab la kac wax badan naga burburiyay qiiro aan geedka gaarsiisnay war reer beledweyne oo hin uma baahna ee muruq biyaha laga celiyo baahan yihiin aqli biyaha laga awday u baahan yihiin dhibaatada lagu badbaayo reer beledweyne haday biyahan ka joogsadaan inta bariis uga baahna oo iyaga dhulkii beeraha la jooga war beerahooda qoranayaan oo dhulkooda qoranayaan qodanayaan caalamka haduu caawinay wax run ha nagu caawiyo waxyaalihi afka nolo marin jiray hadda waa fahnay hadii run nagu caawinay nagu caawin inaguna aan ruux isku caawino waa mahadsantihiin dalkeena u kacayna dadkeena u kacayna qof walbaana waxa uu maanta bixiyo akoonka weyn Ilaahay hortiisa loo dhigtay waa mahadsantihiin wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh